Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta soo bandhigay 9 mashruuc, waxaana ku tartamayay shirkado kala duwan oo ka hawlgala dalka. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta ee khuseysay mashaariicdan. Guddida qandaraasyada intii ay xilka la wareegeen xukuumadda cusub ay dhalatay, runtii tallaabooyin hore aad u qaadeen. Waxaa halkaasaa jiraayidkii iyo lacad badan dhegaysteen, taasoo qandaraasyo la xayeysiinayo. Waxay taasi runtii dawo u tahay in bulshada reer Somaliland ay kalan caafimaad qabto, in ummaddoo dhan ay cadaalad dareento, in qof walba wixii xaqa uu lahaa uu halkaa ku tartamo isagoo aan cidna garabsanayn uu ku guuleysto. Runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad buu bogaadinayaa shirkadaha soo tartamay, insha allah ta ku guuleystana si fiican baan loo shaqayn doonaa. Sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka qandaraasyadan oo ah mashaariic badan oo kala duwan, laakiin wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku leedahay hal mashruuc oo ah kordhinta dhismaha cusbitaalka Burco oo aynu hadda u joognay furitaankii qandaraasyadii shirkadihii soo dalbaday. Waxaan filayaa inuu ahaa ka ugu badan ee ay shirkaduhu soo dalbadeen. Dhowr iyo labaatan shirkadood ayaa soo dalbaday. Shirkadii Ilaahay calaf ku siiyo ayaana helaysa, laakiin waxaa muuqatay inay ahayd si transparent ah oo muuqata oo guddida qandaraasyadu ay ku dadaashay inay noqoto arintaasi si muuqata oo waadix ah inay u tartamaan shirkaduhu. Waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan oo hufan ula shaqayn doono shirkadda soo baxda ee dhismaha fulinaysa. Waxaan aad ula shaqayn doonaa ninka guushu halkan ku raacdo oo wixii halkaa maxaan ku dhahaa la yimid, si wanaagsan ayaan maxaan ku dhahdaa aan ula shaqayn doonaa. Waxaanan ka rajaynaynaa isaguna sidoo kale inuu wax tayale oo sida POQ-ga iyo requirement-ka laga rabay ay dhigayaan isaguna maxaan ku dhahdaa uu sameeyo. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii ka qayb qaadanayay oo dareenkooda halkaasi ku cabbiray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: anigoo ah gudoomiyaha shirkadda Taya Construction Company oo shirkadihii halkan tartamayay ee halkan fadhiya ah, ilaa hadda hawsha ay sida ay u socoto hawsha qandaraaska furistiisa qaabka loo soo bandhigay, sida ay aad iyo aad baan uga mahadcelinaa guddida qandaraasyada, si wanaagsan bay u wadaan. Insha allah kala saaristana waxaanu rajaynaynaa in si wanaagsan oo cadaalad ku jirto oo sida hawsha wadeen ay u dhammayn doonaan insha allah. Anigoo ah gudoomiyaha shirkadda Nasteex Company Construction, waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddida qandaraasyada qaranka oo runtii si fiican oo transparency oo cadaalada shirkadahan soo tartamay u feergareeyey ama u tartansiiyey. Waxaana ka muuqataa runtii horumarka cadaaladda ah ee waddanka lagu horumarinayo, oo aan shirkad jeclays iyo qof jeclaystoona meeshan ka jirin. Nasiibkaygu wuxuu nasiiyana raalli baan ku nahay runtii. Qandaraasyada uu gudoomiyaha ka yahay iyo agaasimaha guud iyo dhammaan gududba ay si transparenty ah oo ummadda u dhexaysa ay maanta halkan uga dhacday, horena ugu dhacday, anagu laba goor hore waan cadaaladda meesha ka jirtaan arkayn. Maantana waxaan ku qanacsannahay waxalaali wixii nooga soo. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Axmed Jabaar iyo agaasimaha guddidaas. In qandaraasyadii kala duwanaa ee hore aan u baahinay 13 bisha maanta oo 19 ahna halkan hoolka shaqaalaha lagu furay, shirkad walba wixii nasiibkeeda ay ka qaado iyo wixii fikirkeeda uu lahaa iyo waxa uu kaga baxayana halka ay ku dhammaystirtay. Gudoomiyaha guddida qandaraasyaduna uu shirkad walba wixii ay soo qortay halkaa lagu yeedhiyey. Waxa weeye guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland si xor iyo xalaala bay u kala saarayaan nin jeclaysi iyo shirkad jeclaysi, midna ma wadaan. Qandaraasku saasuu maanta inoogu soo xidhmay go'aankana guddida qandaraasyada qaranka soo saari doona. Maanta ay taariikhdu tahay 19 bishii 12aad 2018, waxaanu furnay 8 mashruuc oo aad u waaweyn. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 70 shirkadood. Waxaanu leenahay waa sharaf qaranka u soo hoyatay, waa sharaf u soo hoyatay xukuumadda uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan rabaa in aan sidii caadada ahayd halkan aan idiin ka ballan qaado, haddaad tihiin shirkadaha, in aad naga heli doontaan sinaan iyo cadaalad iyo transparency. Saaxiib Shafeec Maxamed, Star TV.